الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما أنت أجنده وحنقنا يا إن شاء الله دور الشدة مدى حوينها دولة قولتك إيرشبيل إيوك مشرح عبد الرحمن جمعال عثمان مشرح علي عبد الرحمن جمعال عثمان سوري مشرح علي قودلاوي حسين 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 مشرح عبد الرحمن جمعالي عثمان مشرح علي قودلاوي حسين مشرح عبد الرحمن جمعالي عثمان مشرح عبد الرحمن جمع مشرح علي قودلاوي حسين مشرح علي قودلاوي حسين مشرح علي قودلاوي حسين مشرح عبد الرحمن جمعالي عثمان مشرح علي قودلاوي حسين مشرح علي قودلاوي حسين مشرح علي قودلاوي حسين بسم الله الرحمن الرحيم وحان كل واقد هنا نتيجة دي وحا عذيي سغاشن اي سغال حلبان او قولها شعبك بارلمان كلابات دولة قبلات كير شبال مشرح عبد الرحمن جمعالي عثمان وحوه لي سدح اي طوان عط مشرح علي قودلاوي حسين وحو هلاي سديتن يلح عط ما جرتو عط هاللابي أفرت السنة أساس عط وحن قدونا مدحوينها شرعي دولة قولاتك هير شبال مشرح علي قودلاوي حسين هل كان محاوية ريا مشرح عبد الرحمن جمعالي عثمان سي او وقمهد عليو وما سنتي وحن ربا انا قوا قولستي علي قول لا وانا قوا قولستي لما انت هل كان كجرت انا وي قوليستي يا انت محاكو ارادة هكو ابسر ستا هرشا بيالي waxaan rabaa halkan inuga mahadceliyo guddiga doorashooyinka kii hore iyo kan baarlamaanka intaba oo isu soo dhiibay doorashada isu soo dhiibay waxaan si kal iyo laab ka soo goday ugu hambalyeynaynaa uguna mahadcelinayaa duubabka
Soomaaliyeed oo maxaan ku iraadaa he kanicadu halkan muun mudaa ay jafaysay dhiiggoodii dhuuqday waxaan leeyahay ilaahay dibay dhaaf haydiga siiyo shaqa ummadiinna u qabateene waxaan arki jirnay marka duubabku inay tagaan meeshaana ka teginnina duubabow madaxweynaha halkan ku guuleyso adigana waxaa laga rabaa xafiiska golaha odayaasha ina sameeyso marka ugu horeysa waxaan rabaa madaxweynaha maantay halkan ka soo baxay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweyne waxaan ka rabnaa shanta gowlad goboleed madaxweynahay ku dayso laheeday inaan noqotaan rajaynaynaa insha allahu annaguna waa kula shaqaynaynaa waa kula shaqaynaana waana kugu hambalyaynayaa waana kula shaqayna hambalyo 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 assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ugu yeeraynaa manasada inuu soo istaago madaxweyne Cali Guudlaaw Xuseen si uu mahadcelintiisa u dhiibto Al-awwal Allah ayaanu mahadcelinaynaa subhaanahu wa ta'aala oo barasaaski muddada socday nabadgelyo noogu soo dhameeyay iidoon hal maalin wax khilaafa iyo wax shaqaaqa ayna ka dhicin hal maalin haba yaraatee wax dhibaato ayna ka dhicin Allah ayaan u mahadcelinaynaa marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee codkooda isiiyay ii ogolaaday 4 sano soo socoto inaan yeesho go'aanka ugu dambeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle waa ugu mahadcelinaa waa mahadsantiin xildhibaanadeeda ayaan leeyahay marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa duubabka dhaqanka duubabka iyo odayaasha dhaqanka qiimiga badan ee ugu soo sabray daruufii kala duunay ee aan ogahay inay xaalado badan oo culays ah la soo kulmeen iyagoo ku sabray ujeedkooduna oo ahaay in ummadooda ay duubabka u yihiin ay helaan maamulay ku hirtaan oo ay ku nastaan inay helaan sabarkii ay sabreen Ilaahay ka abaal mariyo annagana waa ugu mahadcelinaynaa waana hubnaa inay xaalado adag oo badan ku soo sabreen waxaan leenahay Ilaahay idinka abaal mariyo duubabka dhaqanka ee soo xulay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiyadii kala duunay ee howlaha ayaguna soo qabtay sida guddigii farsamada ee muddada dheer shaqeynayay bilow u ahay prosesskan bilaabay waxaan leeyahay guddigaas waa dadaasheen waana mahadsantiin ummadiinana shaqo mugle oo muuqata ayaad u qabateen mana la ilaabi doona Ilaahay idinkana idinka abaal mariyo ayaan leeyahay waxaan rabaa inaan asigana u mahadceliyo guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ayaguna soo daadihiyay ilaa guddoon baarlamaan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo yeeshay iyaguna hawsha waday waa mahadsantiin ayaan leeyahay waxaan asigana u mahadcelinayaa guddiga ugu dambeeyay ee ka shaqeeyay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka oo maanta aan u joogno waa la guddigaas idinkuna waa mahadsantiin guuleysta Allahna idinka abaal mariyo ayaan leeyahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee habeen iyo maalin u taagnay say amniga usug lahaayeen hawshuna ay ugu dhamaalaheed si amni iyo deganaan ah xaqiiqda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin aniga oo in roobku da'ayay dhilmaayada ay taagnaayeen habeen iyo maalin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ummadiinana abaal ayay idinkaga haysaa anaguna si gaar ayaan idin ogaa doonaa hal maalin haba yaraatee wax amni daraa lama dareemin Allah ayaan uga mahadcelinaynaa gaar ahaan ciidamada qalabka sida qaybooda kala duunay ee habeen iyo maalin dhaxanta iyo dhadiga u taagnaa ee roobka ku da'aya waxaan leeyahay waa mahadsantiin Allahan idin guuleeyo horana u sii wada sidaa hadda u wadiin aadan ugu mahadsantiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee qayb waliba meeshii ugu aadanayd ay ka qabatay hadday martigelin tahay hadday tala la soo jeedi haya tahay iyo hadday toosin tahay
بلشدة قريبة هذا الدوان يا كنول دولة جولات كهير شبالة وأقوم هذا علينا يا حقيقة دي بروسس كقريب تيك قاتين وإيه قريب مقلة حقيقة دي وحنا لها هاي وبلش بسيل وبلش يكجو أنت هاي إن هو مرجعان خير كون أي وحلق قريب صدانه وحنا لها هاي بلشدة كنول دولة جولات كهير شبالة وما سنتين وما سنتين وما سنتين وحنا رواينا نوم هذا عليو دولة ده بروسس كان انتو صعدي سيدة دولة صعدي تلوين وناكسن او وحكو اولانا كيستي وحان لها مدحلة قرن كواد ماسنتهين واجب انسان رأيات قدتين وان ايدن كيغم هاد علينا انا سيدة دولة صعدين ايه تلوين كواناكسن كيستين ان امد كنول دولة قبلات كيرشب اللي ايه شو مامولا ايدو اللي ده هاي وكم هاد علينا انا وحان غيرينا هبايراتي وحفر قلنا دولة ده حينينا كويالا لسيد مامولكا دولة قبلات كيرشبال وحات هشتاي ومامولكا رستاي سي مدح بنان ومدى كنول دولة قبلات كيرشبال ويوغو هرريان دوبابكي صوحولي مبارلبانك دولة قبلات كيرشبال وحان لاهاي وكما سنتين دولة ده تلاد عدك قيستين يكا ورقبك عدك ورقبتين سيد هوش قصعد waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka guud ahaan howla ay ka hayaan Soomaaliya gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waan uga mahadcelinaa eegana idinku aad iyo aad u mahadsan waxaan rabaa codsi waxa ayga ah guud ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ummada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan ummada ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan iga siiyaan مسؤوليتان علاس كذا له إلا إيه ديبي وحن ربا إنك عن لي جسيو هدي إلى إيران لكن نقدنا وحن دك سدونا تلوين كودا أنا جو قادة دانو تلك است وحق أولا دلك إيه دتك أنفع يسو وقادة دانا من نقد دانو نن أشي سمالو جرن تاي تلا دلوسو جدي أن قادنا من نقد دانو وحقيقة ومسؤولية علاس كذا له قف ولي بعقل له أو علم لنا وادري مكرت علاس كي مسؤولية دانو لا ده هاي وحن إلهي كبر يا إياه إنه مسؤولية دان يقع بين أو يقع أسطره وأنو جهاي إن آخر أنا حساب أي سوق أيه أدون كان أمضى أي وذا فير سنة يسو أي مركات كت هاي قاب كان وحق بها أيه أو حن لا يهاي إلهي يو يقع أسطر نك أدو جرجر تا جرجر هستة إله أدو جرب يقصي أمد إذا وحنك بريا إن يوحد تلا يوحد توسينا أي إلى جرب استأكتو وحنو باهنا هاي عد كست عقل أصاحبة عد كست علم أصاحبة عد كست ويا أرجع تلا ذي ذا وحنو ده يصدونا سكال سوني يكجرتو وحنا يقو بلنا إن أن نقولادو talooyinka waxa wax ku oolka diilay raali ka noqdo aadi aadadu mahadsantihiin aadi aadadu mahadsantihiin waxaan balan qaadayaa ummada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan ku hoggaamiyo si cadaalada si sinnaana si uturida oo xaqiiqdii aan loogu kala xanaaynin cid waliba xaq ay leedahay aan sii doono haddii Ilaahay raali ka noqdo aadi aadadu mahadsantihiin aadi aadadu mahadsantihiin Ilaahay ha nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa iyo sanado badan ee soo socdo bashbash iyo barwaaqo balantayna waa inaan ka wada shaqeyno danaha ummada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle si tala wadaag haddii Ilaahay raali ka noqdo aadi aadadu mahadsantihiin guuleysta guuleysta guuleysta